هو يالكو سودو ولا على نسيد ميديا فضلا هديا نقول عصبت سبسكرايب سارة كم بيلك فرو دا هو ركي هو دنبيي دابد عبدي أكرو نادي في الله صومال يما دحوين فرماجي خير مركي أي كعب سدان إنه أجوابان أبي أحمد أي كبن شيء تاريخ لسبن سبن كيس لما ركاس إنه كفاني إنه يحسوخين عيدن كي دقالك الله قال سبن سبن كي أيا إمن كأب كفور تيس لما ركاس إنه فونتك شيء قدومي هور إيه قبل كبنادر تابد عبدي محمد أيا كهد لي كيس كقصة أبسن دقال كي دحمري إتوبي يا صومال يا سند كي يكون سقال بقول تضواتني تضواتي يكدب هذا الدوان كسوي الرئيس الوزراء إتوبي أبي أحمد إسلام مركاشين أو كفاني هذا الكسوي رأي أيا أنا كجواب في الصومال يا مدحوين فرماجي خير أيا جو قعوين كهاي سلوا المسؤول كاسي أيا لقي يابا أنت بدن اللي هي مكود عكرت إني أجوابا لكن س إن قدوميها أنا كبانين إسلام مركاشين أو مدة الصومال أهلية أيا إمك جواب سيء أبي أحمد أبي أحمد أما كهر للدقال كي كون سقال بقول طلبات إن الطلبات يسوقوا قرار وصوص عارك الشيء إن إتوبيا الدقال كاسي كجبي سي وحاوي يري عدوغي صوماليا إيه كسو سو وير إسلام مركاسينا إيه جب حوغن غارسيين أيو يري سيكستابا مجرين ميل صوماليا أه أو لوغو حسيو الدقال كاسي إيو غوشي صوماليا أي كغارتي كهر إنتا آنين دلال كالي أسو قرمان إتوبيا سيدو كالي مجرتو يري عيد كميد أه مدحدا صوماليا او سو هذا القاعدي ايا ليري قدوم يتابد او قرال صور ديگه فيسبوك جيس الرسميه ايا شيغي ايني سنجرين سبب كيني كرتا ان لقاريو تاريخ دادل كينا هدو قرال كي او سو قري اما سيد سيحدا او قرنا ايا سيدة تنها دقالة دي صوماليا ايتوبيا وحي احايين كوا قبني مدونا او اي قشي امد صوماليا وحينا تاريخ دادل كا او جرنا ايو يري قيب ان لغا تيري كارين وليجيت مجر تويري سبب آن اوغو دومن كارنو تاريخ دينا نوع والبا او اي تاريخ دو اتالو قار ايو مع قار معان ايو قول ايو قول درهو انتبا وانا نحسنا وحوري وحنا كقرنا ايو يري تاريخ دينا مرنا وميلو بكرنو ان جيل كينا عصوب ايو كوا حيغا لوغ الشيك ايو تاريخ دينا او ندعينو هالقما ياشي انو قد انتي وحوري وناقنا امو جنو كوا مانتا نول كما ديقنا ايو يري نعيب دمقين ايو دريس حمين ايو يري مر والبا مدحدا صوماليد اي حفيز كجوكتا ايام مسؤول كاويري اني كر اشيكتا اما كر اقادو او اي كرام ميسو تاريخ لدالكا ومدى صوماليد وا ان اي اشاكو هايسا ايو يري لنا حساب تمان قف والبا او اسكود دايا انو دفيرو دوغو اما او بو معناها اما او قريو اما دول دولال حن او يالو تاريخ دينا قميسي قديد كاها ايو يري سيكا سماعتي دولو دفن الملكة الصومالية ايا ايمن كاها دلين سلامات كاسين فدي حد وين اي سوها ريسي ما دام سياسيين تو دول دلالة اما سياسيين تي هورا اي كاها ري محمد سياد بر اي ايمن كليهين وانا سيب در رأيين دولة دا ايمن كتلادة هاي سايسان او جوابين افكا ان فيز الوزارة هاسي وحا كاسو يري سلامات كاسين الشيغي ان اي جبيين عدوغي صوماليات لنا عكل وركي قدام بي حسوك إذا لو جيسان يا أوركا على الشباب يا إسا صوتر يا حمنا كثير سن على الشباب ودقين لقول لا يكذب وركي ما أنت إيه عيل سالين وركا صوب حيا الدولة الفيدرال كصومالية أيا لقو الشيغي إن إيضا كالدولة إيا كوا مريكان كي أفريكم أي قلبتا دقين كد لن حمنا كثير سن دقالي دهني لنا على الشباب ما أنت عصر ديتي تضبط مارسو لباتن كدولة الفيدرال كصومالية إيضا ك أفريكم أمريكان كا أو إسكاشانا يا أيا دوخين إركا أو جيستي حبي جرين تأورك على الشباب نيل ودو تولا دا إن كان دراشي قبل كشبه لا هوسي أيا لو يري وركا كسو غورو كسو بحي أما لغو سو بحي ورباهين دا دولة دي فتالك سوماليا دوخين تا كان دعدي إن كان درشي أيا يشيكتي دولة دو إن لغو ديلي أفر حبنود أو كترسن دقال يهانا دا الشباب إسلامر كاسينا أي سن جرين وحيي لو كسو جارتي dad rayid ah sida lagu sheegay warsaxaafadeed isla markaasina ay bad qabaan dadkii ahaa Soomaaliyeed ee shacabka ay halkaas iga dhawaa dawladda Soomaaliya waxay ay sheegtay in weerarkaasi uu yimid kadib markii al shabaab ay maanta weerar ku qaadeen saldhiga militaryga Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanada Ceelsaliin ee duleedka degmada marka isla markaasina halkaas ka dib duqeyn xoogan lala beegsaday ururka al shabaab weerarkaasi waxaa lagu sheegay in marka kasoo baxay warka kasoo baxay dawladda federaalka Soomaaliya in ay iska caabiyeen ciidanka xoogga dalka ee lagu weeraray saldhiga Ceelsaliin ayaa yiri ku dhawaad 30 arbiga xisaal shabaab ayaa isku dayay in ay cagta mariyaan xerada military ee Ceelsaliin hadii yeeshay ciidanka xoogga dalka ayaa jab u geystay mana jirin cid ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo wax ku noqotay weerarkaasi ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay dawladda federaalka Soomaaliya si kastaba ahaatee weerarkaasi ayaa iminka waxaa la leeyahay waxaa aad loogu jibiyey ururka al-shabaab isla markaasina wararka qaar ayaa soo baxaya in saraakiil sarsare ee ka tirsan ururka al-shabaab in duqeymo xoogan lagu dilay isla markaasina rag aad u sarsare oo magacyada la sheegay ayaa la soo bandhigay si kastaba ahaatee wararkan xiga ayaa ku soo tabin doonaa
xasuuqii loo geystay saraakiisha sarsare ee ururka Al-Shabaab oo dagaal hadda ka socda Soomaaliya ee ku qeexay dagaal sokeeye inuu yahay. Wasiirkii hore warfaafinta dowladda dalka Soomaaliya ee Kayre xilka ka qaaday ayaa iminka afka furtay. Wasiirkii hore warfaafinta Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele ayaa ka hadlay dagaalka ka dhacay gobolka Gede ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland, islamarkaasina halkaasi ciidamo badan laga kala dilay labada dhinac. Siyaasi Daahir Maxamuud Geele ayaa dagaalkaasi ku tilmaamay inuu yahay dagaal sokeeye loona baahan yahay in khilaafka dalka ka jiro lagu xalliyo wada hadal, islamarkaasina aysan noqonin in dhallinyarada labada dhinac la isku halaago halkaasi ay loo baahan yahay in loo wareejiyo dhanka iyo ururka Al-Shabaab. Daahir Geele, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, ayaa sidoo kale si weyn u dhaliilay siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya ay ku maamulayso dalka, wuxuuna ku eedeeyey inay weerareyso cid kasta oo ka aragti duwan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan farmaajihii Kayre, cid kasta oo ka aragti duwan inay dagaal la beegsato. Dalka waxaa ka dhacaya, ayuu yiri, waa dagaal sokeeye, waayo dagaalka ka dhex dhacay waddan hal calan leh waa dagaal sokeeye, ayuu yiri Daahir Maxamuud Geele oo xilal kale duwan kasoo qabtay dalka islamarkaasina miisaan culus ku leh. Daahir ayaa sheegay inay qalad tahay in ciidamo aan mari karin waddada afgooye iyo balcad loo daabulo wada deegaan aad u fog ee gobolka Gedo, islamarkaasina la yidhaahdo dad Soomaaliyeed soo qabqabta ama ciidan Soomaaliyeed, ciidan aan waddada afgooye mari karin oo tan balcad aan aadi karin Gedo lama geeyo dayuurad inta lagu qaado, ayuu yiri Daahir Maxamuud Geele, wasiirkii hore ee warfaafinta. Hadalka wasiirkii hore ee warfaafinta ayaa ku soo aadaya xilli ay xiisad ka taagan tahay gobolka Gedo kadib markii uu dagaalka magaalada Beledxaawo ku dhex maray ciidamada ay dowladda halkaasi ay diyaaradaha ku geysay iyo kuwa Jubbaland. Sidoo kale la leeyahay waxaa halkaasi soo galay ciidamada Kenya islamarkaasina hub culus u riday. Si kastaba ahaatee, wasiirkani xilligu wasiirka ahaa ammaantiisa ayaa la arkay jiray, islamarkaasina xilligaas uu ahay wasiirka warfaafinta ayaa waxaa macquul ahayd warar qaar ah oo been abuur ah inuu run u bedelo maadaama xilligaasi uu ookiyaalaha dowladda u dagoosgashnaay. Iminka ayaa waxaa la leeyahay markii xilkii laga qaaday ookiyaalo cagaaran ayaa u gashan, islamarkaasina tallaabo waliba ay dowladda federaalka Soomaaliya qaadayso waa qalad ayaa la leeyahay. Mucaaradka ayaa inta badan waxaa lagu ogyahay markay xilka hayaan wax waliba waa u sax, haddii qof kasta la dilayo waa u sax, laakiin markii xilkii laga qaado haddii qof la dhaawaco ama qof la xiro waa u qalad ayaa la leeyahay. Halkan ka daawanaysa waxaa sida mid Faarax Macalin oo si la yaab leh ugu hadlay xiisadda Kenya iyo Soomaaliya, halka Mandheere isla markaasina difaacay qaranka Soomaaliya, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya difaacay kana difaacay Uhuru Kenyatiga Kenya asigoona sheegay in Kenya ay kusoo xadgudubtay xadka Soomaaliya, aysan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamada xoogga qaranka aysan ku xadgudbin xuduudda Kenya, ayuu yiri guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya Faarax Macalin ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka difaacay eedeyn ugu timid madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo ah inay kusoo duuleen Kenya, islamarkaasina si cad ay u jibiyeen, uu yiri xeerka caalamiga ah. Uhuru Kenyatta oo qoraal soo saaray Arbacadii ku yiri ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxay xadgudub ku sameeyeen madax bannaanida iyo sharafta dhuleed ee Kenya 2 bishii Maarso 2020, halkaasi oo ciidamada ajaanibka ahi ay ayaga soo jebiyeen, islamarkaasina aan wax ixtiraam ah haynin xeerka caalamiga, ay dhaqdhaqaaqyo gardarro ah ka fuliyeen, ayuu yiri, iyaga oo dhibaya islamarkaana burburinaya hantida shacabka Kenyaanka ah ee ku nool magaalada xuduudda Mandheere, ayuu yiri Uhuru Kenyatta. Hase yeeshee, Faarax Macalin ayaa sheegay in Uhuru uu leeyahay sabab kasta oo Mandheere uu weerar uga yimaado ciidamada Soomaaliya maadaama uu marti geliyay hogaamiye kooxeed baxsad ah oo halkaasi weerar ka soo qaaday, taas oo ula jeedo Cabdirashiid Janan oo ka baxsaday dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina ciidamo hogaaminaya ayaa Mandheere ku sugan halkaasi dagaal kaga soo qaaday ciidamada Soomaaliya. Kenya waxay hubeynaysaa hogaamiye kooxeed baxsad ah, kadibna waxay hogaamiye kooxeedkaasi oo ogolaanaysaa inuu gudaha dalka Kenya kasoo weeraro Soomaaliya isaga oo ku gabanaya hobiyaasha Kenya markii ay ciidamada qaranka Soomaaliya ay si difaacna isdifaacaan, ayuu yiri, oo ay rasaas ugu jawaabaan Uhuru waxa uu ku cabanaya ama uu ka cabanaya Soomaaliya ay soo weerartay dhulka Kenya, Allahna badbaadiye, ayuu Faarax Macalin kusoo yiri qoraalkiisa uu soo dhigay barta gaarka uu leeyahay ee Twitterka. Faarax Macalin ayaa qoraal kale sheegay in gobolka uu qalalaasay lugaha la sii galayo, loogana baahan yahay Uhuru Kenyatta inuu bedelo xeeladiisa siyaasadeed, islamarkaasina uu iska soo saaro dadka baxsadka ah ee caalamka ay raadinayaan.
magaalada Mandera ayaa waxaa weli ku sugan wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo ciidamo uu wato sida inta badan la xaqiijinayo warbaahinta ay sheegayso, waxaana maamulka halkaasi uu sheegay in Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ay ciidamo kusoo kala ururinayaan Mandera iyo Beled Xaawo oo ah halka ay kala joogaan, lagana yaabo inuu dagaal kale ka qarxo islamarkaasina ee mar kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay xoogga qaranka Soomaaliya ay mar kale u tallaabaan xadka Kenya haddii mar kale loogu soo rido xabada kaga yimaada Janan iyo dhanka xuduudda Kenya. Si kastaba ha ahaatee, xiisadani ayaa cirka isku shareertay xilli beesha caalamka ay soo farageliyaan ururka goboleedka IGAD ay soo farageliyaan, malama oga madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta inay wada kulmi doonaan maadaama laba beri ka hor ay qadka telefoonka ku wada hadleen islamarkaasina sheegeen in xiisada la dejiyo. Laakiin madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa asigana waxaad moodaa inuu jawaab soo bixinayo maadaama dowladda federaalka Soomaaliya beesha caalamka u gudbisay in ay gardarro cad ee ku sameysay xadka Kenya, xadka Soomaaliya, islamarkaasina Kenya ayaa iminka sheegaysa in ayana lagu soo xadgudbay.